ciidanka xoogga dalka ee qaybta lixdanaad ee deegaanada koonfur galbeed ku sugan ayaa wada qorshayaal kala duwan, kuwaasi oo Al-Shabaab looga saarayo deegaano ay kaga sugan yihiin gobollada dalka Soomaaliya. Ciidanka ayaa diyaargarow waxay uga jiraan sidii la isugu furi lahaa jidadka xiran ee gobollada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa koonfur galbeed. Jeneraal Cabdiraxmaan Maxamed Ismaantim Cade, oo ah taliyaha ciidanka qaybta lixdanaad ee xoogga dalka isla markaana ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ayaa sheegay in ciidanku diyaargarow waxay u galeen sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada ay gacanta ku hayaan. Taliyaha ayaa dhanka kale wuxuu tilmaamay in gobolka Shabeellada Hoose dhowaan laga bilaabi doono howlgal saf ballaaran ah, kaasi oo ah mid horey loo sii qorsheeyey. Hadalka taliyaha qaybta lixdanaad ayaa ku soo beegmaya iyadoo shalay in ka badan 140 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta lixdanaad tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo, waxaana munaasabadda xiritaankaasi ka qayb galay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Mudane Cabdicasiid Xasan Maxamed Laftigareen iyo safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya. Maxamed Iido Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.